xeryaha qaxootiga dalkaasi kenya waxaa ku badanaya musharaxiinta u taagan aqalka hoose ee dalkaasi sida warbixintaasi xeryaha qaxootiga dhadhaafi nooga soo diray waryahayaga xasan kaafi waxaa ku soo badanayaan musharaxiinta u lumaya aqalka hoose ee deegaankan dhadhaaf iyo qayb ka mid ah mudane cabdulaahi saalax mowlid wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan aqalka hoose ee deegaankan huyu kijana nasi tutamshika mkono kama alivyoamua na yeye atashika waiba mkono kwa NASA hatuwashi wala haturudi nyuma ikiwa ngiza ikiwa mwangaza tuko pamoja mpaka wakati wa mwisho sidoo kale waxaa meesha ka hadlay musharaxa u lulumayo aqalka hoose ee deegaanka dhadhaaf mudane cabdulaahi saalax mowlid waxaana hadaladiisa ka mid ah sidatan see u muuqata dowladda waxay u socotaa xagga NASA waxaan rajaynaa insha allahu raxiil inuu noqon doono madaxweynaha soo socdo mustaqbalka markaan isku helna ana iyo raila waxaan ballan qaaday kibaande inaan dhaaf keen xafiiskiisa maxaa keenay macalin xumaa keentay iskuulkoo ma tiida oon la daba shaqaynaynin aniga waxaan ballan qaaday shanta sano iidhamaa baxaa waxaan sameyn rabtaa idin sheego horta mid u horeyso intaan meel aan tuulo iska aho dad joogin intaad ka dhisaleh dhomitri wax seexan lahayn waxaan ballan qaaday guryo macalimiin ay seexdeen inaan u dhisa dhaab secondary dheertugaals dhaab secondary iyo hal iskuul oo ama kulan ama lewaay mid baan qaadanayna insha allah kii ugu fiican intaa kadib macalimiin inaan oga soo qaado dhown kenya oo aana mashaarkooda jeebka aan saarto dushii aan saarto aniga taasaan ballan qaaday xasan cumar xasan kaafi africa cable tv xeryaha qaxooti dhaab kenya gobolka waqooyi beri